kulan waan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa wararka dalka waxaad ku soo dhawaateen barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada tigreega oo dagaal la aanba qabsaday magaalada Kobolja magaalada Kimu ay xogad dheeraad ah ayaan kaga hadnaa daawadayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Toraabi Ahmed Ali oo garab weydiistay dalalka magdacada Geeska Afrika ku yaala muxuu yahay garabka uu jeestay barnaamij wareedkeena ayaad ku maqli doontaan sidoo kale dalka Mareykanka oo dowlad ku meel gaar ah u soo magacaabaysa dalka Ethiopia maxay salka ku haysaa dowladdaasi ku meel gaar ka barnaamij wareedkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal dagaal ba'an oo khasaare kala duwan geystay ciidamada dowladda dhexe Ethiopia iyo kuwa amhaarida ku dhex marayba magaalada Kimes oo jirta magaalada Dizelis 77 km maxayta wararkii ugu dambeeyay ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal fadlan aad ii taa markii ugu horeysay ku soo gaarayo barteena wararka dalka waxaan ka codsanaynaa subscribe tiraahid sidoo kale gambeelka furso wararka loo soo dhigay ku soo gaaraan ba mahadsanida aan ku bilaabnaa dagaal qaraar oo aad u xoogan oo ciidamada xoogga dalka Ethiopia iyo kuwa Tigreega ku dhex maray magaalada Kobolja ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa waxa qasaaro baan ka soo gaaray ciidamada xoogga ciidamada dowladda dhexe Ethiopia iyagoo halkaas jab xoogan ka soo gaaray wararka qaar ee helayso wararka dalka ayaa ku waramaya in ciidamada militariga dowladda dhexe ee shacabka ku nool halkaas ay ka dalbadeen oo hubkooda kaga bedelanayaan dhar iyo raashinba iyagoo doonaya in la qariyo sidoo kale wararka qaar ayaa ku waramaya in ciidamada amhaarida ah ee beegsanaya ciidamada militariga ay ku soo dhex dhuntay shacabka ku nool magaaladaasi fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay ku soo gaarayso wararka dalka waxaan ka codsanaynaa subscribe tiraahid sidoo kale gabeelka furso wararka loo soo dhigay ku soo gaaran maadsanida aan ku bilaabnay ayaa dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Toraabi Ahmed Ali ayaa garab weydiistay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya isagoo ka dalbaday in lagu caawiyo dagaalka uu kula jiro ururada isbahaystay ee Tigreega ee amhaarada ugu horeeyaanba urur kooxeedan isbahaystay ee ka dhankahay dowladda dhexe ee hoggaamiye ama majaraha u haya ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Toraabi Ahmed Ali ayaa wuxuu ku soo aadaysaa isagoo garab weydiisanaya dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, Djibouti, Kenya, Eritrea isagoo ka dalbaday inay dagaalkan ku soo biiraan sidoo kalena kaga caawiyaanba ciidamo iyo hubkii uu kula dagaalamay lahaa halkani sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateen dul saartay dalkii Eritrea marka caawiya dagaalkii Tigreega ay kula jirta dowladda dhexe Ethiopia iyadoo dowladda dhexe markaasi kaga guuleysatay magaalada caasimadda Tigreega ee maqalena gacanta ku dhigtay balse cunaqabateen la dul saaray madaxweyne Isa Afwerki oo hogaamiya dalkii Eritrea ayaa ku soo rogtay in guud ahaanba ay faraha isaga baxaan dagaalka ka ololsan bartamaha dalkii Ethiopia iyagoo sheegay intaasi u dhexeyso qurux Ethiopiaanku iyaguna isfahmi karaan balse Abiy Ahmed Ali ayaa carab dheer kaga dalbaday garab madaxweynayaasha dalalka kale ee Kenya, Masar urakayata Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Djibouti Ismaaciil Cumar Geela iyo Eritrea Isa Afwerki isagoo ka dalbaday inay garab ku siiyaan ba sidoo dagaalka dhanaahay Tigreega iyo ururada kale ee garbiisa taagan ee la dagaalamaya dowladda dhexe sida kasta haatee ururada amhaarida ONF ayaa dagaalka dhanaahay dowladda dhexe ee majara u haya Abiy Ahmed Cali ka bilaabay Ethiopia iyagoo kaga soo horjeedo dagaalkan baani daawadayaal uu leeyahay daawanaysa barnaamijyadeena fadlan hadii ay tahay markii guureysay ku soo gaarayo wararka dalka waxaan ka codsanaa subscribe tiraahid sidoo kale gambeelka furo dhinaca kale dalka Mareykanka ayaa dowlad ku meel gaar ah u soo magacaabi doonta Ethiopia iyagoo sheegay in guud ahaanba daaqadda laga saaray xukuumaddii oo majaraha u hayay Toraabi Ahmed Ali isagoo 5 sano loo dhaariyayba horaantii bishaasi ilaanayse Oktoobar Abiy Ahmed Ali ayaa calay masaarkiisa adduunka oo ka dhacday horaantii bishan Oktoobar balse taa ayaa waxa daaqadda ka saaraysa dagaalada sii xoogaysanaya ee ka socda gudaha Ethiopia iyadoo dowladda dalka Mareykanka ay ku dhawaaqdeen dowlad ku meel gaar ah oo soo magacaabi doonta maalmaha soo aadan dalka Ethiopia si kastaba Ethiopia ayaa lagu soo dhawaaqay doonaa dowlad ku meel gaar ah iyadoo 1999 marxaladda Ethiopia oo kale ee maanta mareyso iyadoo daaqadda laga saaray jamhuuriyadda hubaysan ee daaqadda ka saarayaan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Toraabi Ahmed sidaan oo kale xal marada Zeel ayaa ku dhacday 1999 iyadoo jamhuuriyadda kale gudisan bay daaqadda ka saareen balse intaasina Addis Ababa soo galin ayuu xukunka iska tuuray saaxib yale ilaa hadda wana isan barnaamij wareedkeena fadlan hadii tahay kuuri ku soo gaaray waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tahay barteena jabhada xoreynta Oromia Olo ayaa si buuxda ula wareegtay magaalada Kimes ee dalka Ethiopia jabhadan oo ka dagaalanto
Oromiya ayaa wixii dagaal ka dhanaxay kooxda TPLF ka bilowday halkaasii iyadoo magaalada qadiimiga ah ee kala wareegtay kooxda TPLF oo isku sii bayaanaysay inta badan ba wqooyiga dalka Itoobiya kooxda xoreynta gobolka Tigray oo dagaal ba'an kula jirta dawladda dhexe iyo xulafada taageerta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Tetor Abiy Ahmed Cali ayaa wixii shalay toola qabsatay jaamacadda Waalo wqooyiga dalka Itoobiya sidoo kale wixii la wareegtay magaalada Israel oo 400 kilometer dhinaca wqooyiga kaga beegan caasimadda Addis Ababa iyagoo maanta u jeestay dhinaca kale iyo sida ay ula wareegaan ba gobollo kale hor leh iyo magaalooyin kale oo caan ah si ay meesha kaga saaraan ba xulufada taageersan kooxda dowladda dhexe ee hogaamiye Abiy Ahmed Cali iyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Kooxdan jabhadda xoreynta Oromiya ayaana si buuxda la wareegtay magaalada Kimes oo dhinaca koonfureed kaga beegan gobolka Tigrayga iyagoo halkaasi ka saaray xoogaga Tigrayga. Dhinaca kale ciidamada Tigrayga ee qabsada gobolka Waalo intiisa badan ayaa u jeestay dhanka magaalada Kobolej oo 20 kilomitir u jirta magaalada Dizayla oo shalayto leh ay la wareegeen baxoogaga Tigrayga. Ciidamada Tigrayga ayaa dagaalkanana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku dhawaaqay dabayaaqadii sanadkii 2020 in ka badan hal sano ayaa la dagaalamayaan dowladda dhexe ee hogaamiye Abiy Ahmed Cali. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maaray u waayay muddadaasi fog isagoo xuna qabateen dhan walba ay kala kulmaya saaxiibada caalamka ugu horeysa Mareykanka iyo qaramada midoobaba. Abiy Ahmed Cali ayaa kursiga sudab ku sii shidmaya iyada ay kooxda Tigrayga halkaasi dagaalo ba'an ay kula qaadayso dowladda dhexe iyo kuwa kale oo ka mid ah ismaamullada ka dhisan dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa waxay sheegtay inay xoreyn doonto guud ahaan ba xulufada taageersan Abiy Ahmed Cali iyo saaxiibada garbihiisa buuxinaya iyagoo sheegay guud ahaanba ka xoreyn doonaan ba Itoobiya inteeda kale culayskana ka dulqaadi doonaan shacabka Itoobiya isku soo wada duube dagaalkan daba dheeraaday oo u dhaxaya Tigrayga iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii jareerayo iyadoo dowladda dhexe ee Itoobiya maare u leedahay. Waa hagaag dhinaca kaleeta qaramada midoobe ayaa kala fadhi kale xaaladda dalka Itoobiya. Golaha ammaanka ee loo dhan yahay qaramada midoobe ayaa waxay fadhi ka leedahay maanta xaaladda sii cakadnaanaysa ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Qaramada midoobe ayaa waxay sheegtay in dad aad u fara badan oo in ka badan 7 milyan oo qofoodba ee xaalad bini'aadnimo tii ugu liidatay ay ku haysato gobolka Tigrayga iyo nawaaxigiisa, iyagoo sheegay diyaaradda gargaar halkaasi ay geerabeenba ee kala baqay nafsadooda shaqaalaha u shaqeeya hay'adda qaramada midoobe, iyagoo sheegay halkaasi ay kala kulmeenba duqeymo dhanka cirka ay u geysanayaan ciidamada xoogaga Itoobiya oo halkaasi duqeymo karan ay xoogaga Tigrayga ka fulinaya waqooyiga gobolka Tigrayga. Si kastaba qaramada midoobe ayaa sheegtay in dagaalkan sii fidayo ay saameyn baan ku yeelatay qoysas fara badan oo Itoobiyaan ahay kuna nool gudaha dalkaasi, iyagoo sheegay in ay ka dheeranayeen xaaladda ka taagan halkaasi. Waxayna sheegeen xaalad bini'aadnimo tii ugu liidatay inay ka taagan tahay ba Tigrayga oo na faraxay ka sii baxayso xaaladda ka taagan. Guud ahaanna waa nagaynta daawadayaal barnaamij wareedkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaaray muuqaalkan, waxaan kaa codsanaa subscribe jireen, sidoo kale gambayaalka furamaadsanid ood ku maasantaha daawashadaada.